waxaa soo dhammaaday toddobaadkii afraad horyaalka kooxaha heerka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Somaliland ka wada garoonka Hargeysa Stadium degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Kooxda wasaaradda maaliyadda waxay 2-0 uga soo badisay kooxda ciidanka Gaashaan. Kooxaha ciidanka asluubta iyo wasaaradda ganacsiga waxay wada galeen barbaro 2-2 ah. Kooxda ciidanka Goodir waxay 1-0 uga soo badiyeen kooxda Xidigaha Cirka. Kooxda dawladda hoose ee Hargeysa waxay 2-0 uga soo badisay kooxda Waxool. Kooxaha wasaaradaha biyaha iyo caafimaadku waxay wada galeen barbaro eber ah. waxaana sidaasi toddobaadkii afraad horyaalka kooxaha heerka koowaad hogaanka u haysa kooxda dawladda hoose Hargeysa kuna hogaaminaysa 12 dhibcood iyo 9 gool oo nadiif ah. Dhanka gool dhalinta ciyaartoyda waxaa hogaaminaya Xamse Curiye oo 6 gool haysta kana tirsan kooxda dawladda hoose Hargeysa. sidaasi lamida kaalinta labaad waxaa ku jira Khadiir Mustafa Maxamed oo haysta 5 gool kana tirsan kooxda dawladda hoose Hargeysa. Amiin Xirsi ayaa kaalinta saddexaad ku jira haystana 4 gool kana tirsan kooxda ciidanka Goodir. Axmed Gaacuuro iyo Khalid Xasan min 3 gool ayaa ay haystaan waxayna ka wada tirsan yihiin kooxda wasaaradda ganacsiga. Abshir Xasan waxa uu haystaa 3 gool waxaanu ka tirsan yahay kooxda Xidigaha Cirka. Maxamed Cabdi Isqo waxa uu haystaa 3 gool waxaanu ka tirsan yahay kooxda ciidanka asluubta. hadiiba toddobaadkii koowaad lagu soo dhaliyay 20 gool, toddobaadkii labaad lagu soo dhaliyay 18 gool, toddobaadkii saddexaadna lagu soo dhaliyay 19 gool, iyadoo toddobaadka afraad ee galabta soo dhamaadayna lagu soo dhaliyay 9 gool. wadarta guud afartii toddobaad ee horyaalka heerka koowaad waxaa lagu soo dhaliyay 66 gool. haddaba maxay kula tahay in toddobaadka shanaad lagu dhalin karo horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa haddii alla yiraahdo? Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.